kulanti haboon daawadayaal meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeennii hawlkar maalintiisii barnaamijkan habeenkan oo kale ayaad daawadayaal kala socotaan t v-ga qaran ee jamhuuriyadda jabuuti gaar ahaana sheeka labaad barnaamijka sida magaciisu dhigayo ayaa habeenbu waxaan ku soo qaadanaa muwaadin reer jabuuti ah oo hawlkar ah shaqo wanaag iyo sidoo kale furfurnaan iyo dabacsanaanba isagoo la yimaado oo kula shaqeeya dadweynaha haddii uu ku sugan yahay xarimaha dowladda iyo sidoo kale hadduu yahay shaqsi iski u shaqeeya oo kuwa afka qalaad loo yaqaano privatka haddaba barnaamijkan daawadayaal caadado kala duwan ayaad la socoteen tan iyo markii uu bilaabmay oo ahayd afartii bishii aana soo dhaafnay joviyey ee sanadkan cusub ee 2018 caawa cadad cusub oo barnaamijkan ayaa daawadayaal la soconaysaan oo aad kala soconaysaan tv-ga qaran jabuuti gaar ahaan nasheenka labaad cadadka caawa aan soo qaadanay ayaa waxuu yahay ganacsada reer jabuutiya oo isagoo iskii u shaqaynaya sidoo kalena ciyaaraha kala duwan ee dalka laga ciyaaro mid ka mida ku takhasusay oo qeyb weyna kaga jira haddaba waxay noqonaysaa barnaamijkeena caawa in dadweynuhu ay si toosa ugala soconayaan iyagoo fikirkooda iyo tala iyo tusaale waxay qabaana ay noo soo dhegayaan baraha bulsho gaar ahaana bartaan ku leenahay facebooka taas oo ah hawlkar maalintiisii ciwaanka iyagu sidoo kale ftd point digital uu nii furan yahay wixii talo tusaale daawadayaal in aad inoo soo dhigtaan shaqsiga caawa barnaamijka ka qeyb qaadanaya marti sharafku waxuu yahay xasan axmed xasan axmed waa wiil dhalinyaraad sad arkaysaan oo isagu ganacsada ah oo soo dejiya biraha loo yaqaano detasheega ee baabuurta loogu talagalay sidoo kalena waxa uu ku takhasusay ciyaarta loo yaqaano taekwondoga oo iyadoo ciyaaraha caalamiga qeyb weyn ka ah dalkeenana muddada ka dambe dhalinyaro fara badan oo boqolaal ay ku xidhan yihiin waxaan daba maalintaan la wadaagnay ay ahayd maalin aad u taariikhiya oo ballaaran oo wanaagsan shaqadu qabto iyo sidoo shaqeena si wanaagsan buu noogu soo bandhigay isaga oo qof damacsanaan ah haddaba daawadayaal intaan u gudagelin qeybta barnaamijkeena ugu horeysa oo qeybtaad kula soconaysaan maalintii aan la wadaagnay xagga dambena aan inii marna wixii su-aale ah oo barnaamijka ku saabsan iyo muwaadinka aan soo qaadanay waxaa intaas oo dhan ka horeynaya inaan kusoo dhaweyno madasha caawa xasan axmed oo ku leenahay kusoo dhawo barnaamijka hawlkar maalintiisii xasano asalaamu calaykum waraxmatullahi xasan kasoo kow barnaamijka caawa ee hawlkar maalintiisii ee barnaamijkan adigoo kahor maad la socotay haddaad la socotayna sida horta bismillahi raxmaan raxiim horta barnaamijkan aad buu fiican yahay sida ka muuqata magaciisa oo ah hawlkara qof dee bulshada muhiim ku ah barnaamijkan aad baan ula socday aad buu naga cajabiyey dadkii iga horreeyey asxaabta ee kasoo qayb galay aad baana ugu hambalaynayaa sida furfurnaanta ay u sameeyeen ay usoo bandhigeen shaqooyinkooga waana barnaamijka la iska dhex arki karo qofka muwaadinka iyo waxqabadkiisana lagu arki karo dhiirigelin u noqon kartaa dadka asxaabta ee daawanaysa fikradaha ay ka biirsan karaan dadku si ay u noqoto iyagana wacyigelin ku jiraa baan malaywacyigelin way noqonaysaa qofkii dee fikrad la'aa wuxuu qabtay yaaba dhici kartaa inay u noqoto fursad uu kaga faa'iidaystaan haddaba xasan waan isku soo noqon doonaa waayo xagga dambe ayaan marsanayna wixii su-aale ah iyo wixii tala ah iyo tusaale ah xagga hore daawadayaal waxaan soo horumarinaa oo aadaba naga barateen inaad la socotaan qeybta ugu horreysa barnaamijkeena oo ah maalintii la wadaagnay hawlkar xasan axmed maalintaasu ahayd maalin aad u wanaagsan oo khamiis ah sida ay noogu dhacday daawadayaal ayaan idiin soo hormaraynaa kadib baan isku yima doonaa in aan ka doodno oo aan ka wada xaajoonno shaqada xasano qabto iyo wixii su-aale ah gaar ahaan hadday noqoto waaxda ganacsiga ee ku jiro iyo waaxda sportiga uu ku jiro ee taekwondoga loo yaqaano intaas oo dhanba xagga dambe daawadan idiin marina la socod wanaagsan maalintii xasan joogi ay socono maryahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saacaddu waa 7:00 waxaan u kalahaynaa hoy u degdegaynaa inaan tegno iskoolka ciyaalka geeyo kabacdina aan shaqadayda tego anoo ah dhalinyaro oo komersaya insha allah oo komersaya yaraa ninka soo koraya insha allah waxaan rajaynaa maalin wanaagsan inay noo noqoto barnaamijkana waxaan rajaynayaa inuu barnaamij qurux badan fiican noo noqdo haddii ilaahay raado xasan axmed cadaawe waa wiil dhalinyaro ah oo degan xaafadda tetrua ee degmada belbela wa xasan waxa ay daadiisu tahay 2 iyo 30 jir
وانا حاصل ايبو كوما نايستين افر عرورة وانا ويهي قف اسكيو شقايستا اوه قناعصلي سود جيا كانا قناعصتا بلاها بابورتا اي لو يقانو بيس دتا شياف كاقالان سدوك الى حسن وحاوا قون دير اولي يهي يارتا تكواندوغا لو يقانو تاسو كبرتي حرم اسبورتي وكوتا لمقاردة ديس ee dalkaasi Itoobiya bilowgii qarnigani waqtigani waxa Xasan u yahay agaasmaha farsamada xilalka Djibouti ciyaarta taekwondo-ga waxana uu yahay tababaraha boqolaal dhalinyaro ah oo reer Djibouti oo ku xiran ciyaarta taekwondo-ga oo ayadu ah mid caalami ah Xasan Axmed waxa uu yahay shakhsi furfuran oo dhalinyaro ah horey ayuu bilaabay ka shaqaynta tukaanada iyo biraha loo yaqaan dadashayga ee lagu sameeyo baabuurta tabiyaradooda مضحي بقى غيرها مؤسسي بيلات بقى غيرها بيلات هاي أنا سبقى مترى على عيال دينا غيرها هاي أنا سبقى لها باي باي كده هاي أنس باي باي أنس باي باي هاي سكول ونايسة يا هاي سلامة هاي أرد هاي معنى تاني إذا سنعدوا هاي تدوالي سبع نمو حسن وعوكو طلاب سليئين أوبي hawsha maanta ugu horeysay oo qabanayo oo ah in caruurtiisa oo siiyo waqtiga subaxii sidii uu gaarsiin lahaa waxbarashadooda caruurtuna waxay wax ka barataa dugsiga kala duwan oo ku yaala caasimadda jamhuuriyadda Djibouti intaas waxay tahay hawsha maanta uu ku bilaabay shaqadiisa koor inta uu gaarin dukaanka uu ka shaqeeyo ee isagu sida gaarka u leeyahay حسن كدب أمركي وعرورتيسه غارسيه دغسيده واخبراشه اي كو جيران ايا waxa uu soo dhaqaaqay halkaas ee dukaanka uu leeyahay kaas oo ku yaala xaafada Afraad gaar ahaan ka soo horjeedka dariiqa Rudacarta dukaankani ayaa waxa uu yahay mid ay ku boohoobeen isaga iyo wiil dhalinyaro ah oo reer Djibouti ah kaas oo ay ka wada shaqeeyaan sidii dukaankani ay u ballaarin lahaayeen nolol maalmeedkoodana ay uga soo saari lahaayeen iyagoo ka jawaabaya baahida xagga shaqo abuurka iyo sidoo kale in iskood ay u shaqeystaan tixgeliyaan xeerasha samaynta dukaanada ee jamhuuriyadda Djibouti dukaankani ayaa waxa hadda uu yahay mid muddo dhowr bilood ah ay si gaar ah u aasaaseen idoo saaxiibkeen ka hor inta dukaankani uu bilaabin uu ahaa qof u shaqeeya dukaamada lagu iibiyo biraha loo yaqaano dataasheega saacaddu waa 8:00 subaxnimo waxaana goobtani ay soo gaaray xasan oo xaruntiisa ayaa waxa ugu horeyn xasan uu ka hadlay dukaankani sida uu aasaasay iyo sidoo kale maanta qorshaha sugaya in uu qabto bismillaahir raxmaanir raxiim hawlahay kala duwan soo dhameeyay ciyaalka iskoolka waan geeyay alxamdulillaah nabad baan ku soo dhameeyay imikana waxaan leenahay shaqadeedii waxaan iibinaa biraha gaariyada waxa u badan birahan iibino biraha iyaga oo yuusira oo kaasi hooya iyo iyagoo jadiidan iibinaa gaariyada ugu badan ka iibina magaalada waa gaariyada dadweynaha gaadiidka sida taksiyada basaska iyo gaariyada yaryar ee shaqaalaha ama dadka gaarka u leeyihiin ee yaryar alxamdulillah aad uu fiicanahay biilkayga waan ka helaa inkastoo shaqadeeda jidid tahay oon mar dhow bilownay 3 bilood uun bitcoinka ahaan ayn ku shaqada socotaa waa aniga iyo waxaa meesha shirkadku ah ina walaalkay oo muuse la yiraahdo muuse suleymaan muuse suleymaan wuxuu hadda joogaa dubay hadaa wuxuu u tegaysaan ugu horumarin lahayn ama dukaankayga aan u sii balaadhin lahayn ama aan
كابيتال ama qarash naam lagu filan fiican aan idin lahayn iyo u tagay aniguna halkan waxaan joogaa inaan hawlahi aan magaalada dhexdeeda uga baahnaa ee dukanka u baahnaa inaan qabto insha Allah waxaan rajaynaynaa in shaqada noo wanaagsanato aan meel fiican gaarno insha Allah shaqadeedan imkana guda galaya waan shaqada bilaabayaa السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. أندوني. جاري تويتا. أي. إيش يسا؟ إيش يسا؟ حبيت لبحر بودا فلتر. أوكي. فلتر محل كلا دونسها. أندوني. كي غازون كي وكي زليدة. أوكي. حبيت زليدة أندوني أوليبا. أوكي. بدأ وين زليدة. وصل لي هاي. خلاص. أنسى. سامبرياش كلا. دي سامبرياش. أوكي. دي سامبرياش قول جينا كي مع الفلتر كا. اوكي معاك يا ضاني ايش يا ضاني صح اوكي تعال ناصر صافي اوكي دي سامبرياشكا دي صح كاسين انا اوريجينال كي لا تكوبا كاسين واي هدي يجر قيسي دي باسكو يلا انا ما شمال دي قرنا هنا كده في عاد كجرتو ان شاء الله وكان ابو سيا سيدي توما كاغا دغا اوكي كنا كوني عشان بقول ما سينا كوني واخا كوي حسابنا يا 300 مرحبا اوكي كان كلنا وافلت اوريجينال كي اسا واخا كوي حسابنا يا كم فرما سيناز زيد بغل وانكو سمعين يا ديلا راو محا هراي إشا انا وحكو حسابين يا إشا اضو طبانكو ما سينا كلام في عمى تدو معاك هذي نادي دي معادي قد ديني سينا في يوم فعلا في يوم تلقو في عيني ان شاء الله سيديدكم إشا بغل وانكو سينا اوكي اوكي صح انا صباح صباح بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اوكي الرحيم بسم الله الرحيم اوكي ان شاء الله ما له وراكسن خير من رجيل يا اوكي شغال وراكسن السلام عليكم السلام عليكم وراكسن ايوه السلام عليكم الله يخليك الله يرحمك اخو درسك محمد لك واحد دوني جاي جاي تشيسكا دريس دريس ودرس دريس والله يا ابو في عن كيف في على كره اللي قلينا اذكر ان شاء الله كان غرفة إيش على دريس كان وكيير يا مجال يا في سلم القناة سيف عمق سيف عمق القناة يا كل القناة و ما هو حاجة بالصوت اللي بروك كل الله هو في عيا هاي مدريس هذا قبل شاع معها و دريس غرفة مثلا أنا غرفة مثلا هاي هنا قبول يا كل المركز إن شاء الله أقوله حسن ندو عنوان هنا كذا أسعارها كذا أسعارها كذا نسوي شيء بنتابع يا عمر كذا أنا أكتر يا والله وحنا ولا يا والله حبيت جدا بس أنا ولا يا شو نحن تين كنا يبغى رمستي ما شاء الله والله ونصيبه عند زاكي ده أوكي شيف أوكي إيه أمسك الموتى شنك توماس هنا شو قلبي ذكرنا في عمر هاي هذا نريسته إن شاء الله بروس غيره نحن كديننا حبا عشان أذكر يا كريم دين رواكم سبعة ثمانية سبعة يا حسن أوكي مسوي حلوة الله مسوي حلوة الله أستحي أنا أوكي ما يبغى مراد ما كوكا ترى ما حد هاي أثناء السوبر هاي مع سنة سبعة مسوى ما في وقف عجبي وقف عجبي مرحبا هاي باكر يصير مراد تي هرم ستي دي تي دينا اوكي هاي موسى معنا هنا انا بونسي شوف انا نقول نقول بون فوقر ابي ادري سوقاتي صدق الطرف ما هاي اوكي وسيف عمل نفسه دوين اوكي اي ان شاء الله اوكي مرحبا هاي سوري ناس اوكي سلام عليكم ما انت الحمد لله سوق سيف عيا من سوق
السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. عفوا يا مان. intii aan ku guda jirnay qormadani ayaa waxaa dukaanka durba soo gaaray ilaa saacadu 9:00 markii ay maraysay. Qaar ka mid ah dadka macaamiisha ee ku xidhan dukaankani oo u badan kuwa geerishlaha amba ka shaqeysta geerishka ee mekaaniga iyo sidoo kale darawalada baabuurta dadweynaha ee ka dhex shaqeeya caasimadda jamhuuriyadda Djibouti. waana kan xasan oo ka faa'iideysanaya macaamiishiisa iyadoo dalkeenna ay ku soo kordheen muddooyinkan u dambeeyey baabuurta dadweynaha ka dhex shaqeeya magaalada jamhuuriyadda Djibouti. Taas ayaa waxa ay suuragelisay in kor ay u qaado dukaamaysiga ka ganacsiga qaar ahaana xagga biraha loo yaqaano detaasheega ee iyaku lagu sameeyo baabuurta, kuwaas oo kala baxa kuwa jadiida oo la soo dejiyo iyo sidoo kale kuwa horey loo isticmaalay oo dib loo iibiyo. iyadoo hadda maalintani aan ku guda jirnay qaybta barqadii 10:00 subaxnimo ayaa casan waxa uu gaaray geerish ka mid ah geerishada lagu sameeya baabuurta ee caasimadda jamhuuriyadda Djibouti. Halkani ayaa waxa uu qaaday qalabka piece detache oo laga dalbaday, taasoo uu sheegay in baabuurkiisa ugu adeego marka kaliyada ay ka iibsadaan alaab culus oo xagga baraha baabuurta ah. Waa waqti aan iminkan ciyaalkayga doonayay iskoolka ugu doonayay, insha allah waan yar xidhayaa lasespanaya seexan doona maalin onada ay shaqa gaarato inay ahay intii dowladeedna shaqeynay in yaroo lasesan soo qaadan kadacdi insha allah waxaan isku soo laami doonaa afarta hadii ilaahay ilaahdo aanu ka bilaabi doona qayb dambe oo qayb kaloo ah dhinaca isboortiga. Waad mahadsan tahay. Anaan kaga tegayaa oo gelinka dambe hawsha ay sii wadaya walaalkay Naasir, insha allah waan ku qarsoonahay inuu sidaan u shaqeynayo iska si fiican u shaqeeyo
أنا أول كان أقول دون أقول لك دمو سبورت أدي لا يدعو السلام عليكم أوكي عشان أوضح عليك هاي هاي كسر قلعي أوكي السلام هاي هاي السلام عليكم ورحمة الله هاي بدر qadar kadibna waxa ay noo qorsheysan inaan u kicitno halkaas ee dugsiyada waxbarasho iyadoo maalintan saaxiibkeen ay u taalo in caruurtiisa uu ka soo qaado dugsiyada kadibna uu gaaro masjid sidii uu u gudan lahaa waajibka diiniga ah ee salaadka dhuhur insha Allah dilay raad inaan masjid yar galan salaadda tukado salaadka kadib waxaan u kicitna xagaas ee xaafada Tetrua iyadoo maalintan Xasan uu sheegay in duurka xilliga ay gaadho isaga iyo caruurtiisu ay qaataan waqti kooban oo guriga ah taas oo iyadu ah mid maalinle ah imika iskoolka ka soo noqonay xaafadan tagayna waan soo hooyay insha Allah afartan aad ku soo noqon doona dirayn kala seesay ma qaadan doona iyadoo galinka dambana hawsha u taala ay tahay toobar siinta dhalinyarada ku xulan ciyaaraha loo yaqaan taekwondo ga halkaas oo gaari doona xarunta ay leeyihiin ee garoonka guuleed salaam aad ku soo noqon doona dirayn caawis ka imaan doona imika saacad waa 4:00 waa saacadii aan u baxayay sportiga tagay insha Allah imika aan u baxaya sportiga aan tagaya waqtiga dhalinyarada ay soo faa'iideen deeni hadii Ilaahay raaxo imika ahana saacadu 4:00 galabnimo Xasan waxa uu dhaqaaqay halkaas ee garoonka guuleed ee kubada cagta ee jamhuuriyadda Djibouti waana garoonkaas sidoo kale xarun u yahay ciyaaraha taekwondo-ga ee jamhuuriyadda Djibouti xirirka uu ka tirsan yahay ciyaarta taekwondo-ga ee Xasan waxa uu sugaya maanta inta uu baro siiyo 20-aad dhalinyaro ah oo ku xidhan ciyaarta taekwondo-ga gudahaana waxa uu noo sheegay in 100 dhalinyaro ah ay ka qayb qaataan ciyaarta taekwondo-ga oo ah mid caalami ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ninka waxaan soo gaaray saacadii aan dhalinyarta ku caawinayay wixii aan bartay ciyaaraha taekwondo-ga ayaan dhigaa. Ciyaarta taekwondo-ga ayaan ku socdaa insha Allah salaadda aan ku horeeyno idinkeen. Salaadda markaan ka baxana waxaan geli doonaa salkiyan ciyaarka ku ciyaarsiinaya ay igu sugayaan insha Allah aniga saas u galo horin doon bilaabeen imika ahaan iyadoo qormada ay naaf sii socoto aan ku suganahay garoonka guuleed ayaa waxaa gaadhay xilligii salaadka maqribka iyadoo uu sii socon doono maqribka salaadka kadib in uu sii wada saaxiibkeen Xasan tababarsiinta caruurtaasi ku xidhan ciyaarta taekwondo-ga waxaana ay tahay hawsi benevola amba mutadawacnimo ah xiriirka Djibouti ee ciyaartan taekwondo-ga ay ugu xil saareen ardayda in baa weli imanno waan sugaynaa dilayda inta ka hor wax samaynayna visigaa sii bilaabayna visigaa waa nabi dilayda waan ka bilaabayna okay tiriyo kumne edi okay op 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 Xasan kadib isagoo ah shaqsi ku takhasusay ciyaaraha taekwondo-ga loo yaqaan oo ka soo bartay dalka Andariska nahay ee Itoobiya 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 qaybti horeysay waxay ahayd fiisigii kadib waxaa ku xigay yaroo bomseya oo fiisigii horeeya imikana waxaan qayb kale waxaan u yar bilaabi doonaa
special kid حقي اللغة هم هذا عيار تي دوكو بدن تاني تو بدن اللغة هاو بدن سادر تي وحنا كوي بلاد دونا قيد قيد تخلى أو special kid وذاك الساحة مدور عيريا ناشا في عيارنا عاد مدور عيريا وانا نسامح هنا نعدد السؤال جسته ان شاء الله وحنا مكضرنا إنا قيب قيب وصمايو special kid مركا وحنا عيريا مكا جروبين الصباح حقور سوجس جروبين جروبين سوجس حقور سكي حقور سوجس حقور رضوان أي جروبين نقصو حاجة صباح كنا نقول لك نقصها هالله كبرى أوكي تشوفي ال فايز ستارز لي تمبي Faz distância, Jumei! Sim! Jô! Ok, você soba? Soba? É? E acabou? Vai, só vem nessa? Alchegue, ok? É? Alchegue? Digo, vamos cá? Tira o jegue ali, ok? É? Alchegue? Tira o jegue, ok? I'm tagging, full of tagging, okay? To me! Oh man! Okay, back on the hook. Back on the hook. Yeah! Back on the hook. Very good! Very good. You've been a lot, son. Shut the cell tower, son, okay? Oh, Baloron. Eh? Okay? Hey, Miguel, how's the name of your son? Link over there? Link over there? Link over there, okay? Hey, Miguel, how are you? Link over there. Ready? Okay? Hop! Okay, very good. Sadly, I don't. Okay? Yes. Oh, Muhammad. Punch. Okay, up one, two, three, four. Up one, two. And we had to take a call. And the cabby, of course, I'm just this. Okay. I'm on top. Oh, yeah. I'm saying, okay. Here we are. جلد باهيا ما أنت ما معياري لكن وحنا كتيرة قريب تعرضي لا عندك بيجا ما باهيا دكار كاره قريب تكون دو يأذ وقعتان ونكتيرة إن شاء الله بحر جل إن يجونا إلى ميل في عن جاران ويا يأذ تكون دو كشام بيونا إستيلي هندك باهيا دكار كلي مركا example واحد سو قادنا أنا وحياة بورد مسميه Gabadan waxaan example soo qaadanayna protection ka waskumid security ga saabka ay xidhan soo dhan waa sida asto kale okay and soo joogso looka ready okay okay saw qasa okay bedel okay si bedel loo lila okay waxa ka dhigan tahay qayb iskumida iyay ka qaadanayaan and hablaha iyo raga waxa sameysa and tulujaag samee okay oo yes waxay u sameyn kartaa gabadhaasi waa wax kasti oo rag u sameyn karo soo duru bandi wareega okay up fujid yes marka ciyaaraysana waa inaad ixtiraantaan si nadiif ah oo fiican aad u ciyaartaan waxa kale oo niga baahan yahay marka aad xafadiina joogtaan waa inaad mustamac ah la niga garan example taekwondo aan ciyaaraa meel kasti laga hayo iska fafidiso saad doonto inaad yeesho ma qof gurigiisa ama aqalka golo ku ciyaari kara laakiin dadka dhexdiisa ama iskoolka dhexdiisa inaad wax idabta ka baxsan aad sameysaan waa khalad waxa loo baahan yahay inaad idabtina ilaalisaan inaad si nidaam ah ciyaartina u ilaashirtina ilaalisaan waxa loo baahan yahay qofku wuxuu bartay self defense bay ka dhigan tahay self defense ma aha qofku inaad aad weerar ku tahay ama aad أنيت أتصميم السماح قف الناس يسوي في دفاعها مركّع واحد اللي جبها هاي
inaad waxa taqaana naftaada u taqaana adiga ku fiican tahay adoo inaad nidaad ku haysato ma aha inaad dadka kale aad la doonato ama khalad aad sameyso marka arday kasta waxa laga baahan yahay inaad nidaamka ilaalisaan inaad ixtiraamtaan dadka kale dadka waaweyn dadka yaryar qofka haduu nigu khaldamo example waa inaad u micneysaan inaad tihiin taekwondoisti ama dadka taekwondoga ciyaara aanan u baahnayna rabshad buuq inaad dhibaato ay dhacdo inaad raali gelisaan hadduu qofka example nigu khaldamo ma aha inaad ku horeysaan ama aad dagaal ku degdegtaan laakiin qofka inaad dejisaan oo tiraadaan iga raali ahow example hadday gaadho oo inaad tiraa waan kaa baqaya halka idinka ma karay waayo qayb ka mid ah ciyaartiina ah waxa uu ka dhigan yahay dagaalku waxaad ciyaartaan adigoo saaxiibkaa ku baranaya wuxuu ka dhigan yahay fightka ama dagaalku wuxuu ka dhigan yahay saaxiibkaa waad ku barataa waad aragtaan inuu dhibaato leeyahay oo haddii uu qofku ay aad la dagaalanto aw dhib keenayo soo ma marka waa inaan nigu filaataa qofku wuxuu ku sameynayaa staylkiisa welcome kusoo dhawaada taekwondoga kusoo dhawaada ubadkiina keena hablaha ma aha xitaa hooyooyinka way ciyaari karaan waxay ka dhigan tahay taekwondogu qof kasti oo waxay ula jaan qaadaysaa da'diis waxay ka dhigan tahay dadka waaweyn waxaa loo ciyaarsiinayaa qaab qof weyn qofka dhalinyarta yarna qaab dad dhalinyaro yarna loo ciyaarsiinayaa qof waliba da'diisa loola soconayaa saa u ciyaaraya marka waxaan leenahay ha lagu soo dhawaado taekwondoga insha allah talaabo fiican way qaadi doontaa wadda kalena horumar u keentaa rajaynayna haddii ilaah idhaahdo guud ahaan xasan markii uu soo dhameeyey tababarka ciyaarurta xagga taekwondoga uu fidiyey ayaa waxaan u dhaqaaqnay halkaasiyo gurigiisa isagoo noo sheegay in hawsha u taalla ay tahay in waxbarashada caruurtiisa uu ka eego iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee reerkiisa warmadan intii aan la wadaagayna ilaa iyo saaka cedceed soo bixi ayaa waxaan la qaadanay wakhti ballaaran xasan isagoo oo noogu xog warramay hawshaisa gaarka ah ka shaqaysiga dukaankiisa oo iyadu ah mid joogto ah oo maalinle ah kaasoo ku maareeyo nolosha reerkiisa iyo tiisa gaarka ah sidoo kale ciyaarta taekwondoga ayaa waxay tahay mid mutadawacnimo ugu shaqeeyo dhallinyaradaasi ku xidhan xiriirkaasi jamhuuriyadda jabuuti ee ciyaarta taekwondoga sidii ay u heli lahaayeen fursad ay ugu soo bandhigaan dunida inteeda kale ciyaartani loo yaqaano taekwondoga howlahay oon soo dhamaystay shaqadaydii tii subaxda tii gelinka dambe nabadbaan kusoo dhamaystay alxamdulilah imikana waa waqtigii aan haweeney seexanayay waa sagaalkii iyo barkii bay ii taagan tahay hawshiinasaan kusoo dhamaysanay insha allah khayr iyo kulan dambe ayaan rajaynaya hadii la ilaahdo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhawadayaal waxaa la socoteen xasan axmed oo isagu ah ganacsado gaar ahaana kuwa yaryar ee loo yaqaano p m ga waxaa sidoo kale uu yahay shaqsi xagga sportiga gaar ahaana ciyaarta taekwondoga qormadan oo aada u ballaadnayd laba gelin bay kala ahayd gelinkii hore sida dukaamada biraha lagu iibiyo kuwa baabuurta loogu talagalay uga shaqaysto muwaadin kala socoteen xasan oo caawa ila fadhiya qaybtadamana waxay ahayd ciyaarta taekwondoga maxay tahay gaar ahaan ciyaartan oo ciyaar caalamiya oo iyadoo oo kamid a xiriirka adduunka ee ciyaaraha caalamiga ee olympicada taasoo u suura gelin karta dhalinyarada halkaas ku sugan inay ka qayb qaadan karayaan jas olympic adduunka ka dhaca oo 4 mar amba ciyaaraha champion dimoodka loo yaqaano ee sanad walba la qabto xagga taekwondoga taas oo noqonaysa in bilado kala duwanba ay kasoo hoyin karayaan haddii ay gaaraan darajada ugu sarreysa ee ciyaarahani loogu talagalay xasanna waa macalin ciyaartaasi ku takhasusay oo kasoo bartay dalka ethiopia isagoo da yar ayuu soo bartay ciyaartaasi balse waa ganacsade sidoo kale sportigina oo ku jira laba shaqo oo kala duwan ba isku hayaa waana qofkaad arkaysaan hadda maalintiisii saan ula soo wadaagnay xasan waxaan soo dhamaysanay qeybtii ugu horreysay ee barnaamijkeenna oo aan soo bandhignay maalintan kula wadaagnay sidaad u shaqaysid iyo sida sportigaad uga shaqaynaysa waxaas oo dhan waan usoo bandhignay marka ugu horreysa laba shaqo oo kala duwan ayaa la odhan karaya ead haysaa adigoo ganacsadaha oo commerson iyo hawsha commercigu ay badan tahay ayaa haddana taekwondoga ku saraan balse su-aalaheena laba qabadan u kala saarayna qaybta hore waxaan ka hadlayna xagga commerciga xagga dambe waxaan u imanaynaa sportigaan u imanaynaa haddaba commerciga handaha ka hadalla amba ganacsiga see baa kusoo gaadhay maanta adigu xasanow inaad noqotid qof ganacsata ah bal taranjirooyinka aad soo martay dhagowara
بسم الله الرحمن الرحيم سيد دكتور كلي مركا شغله بلاوي وي اسكا دبلنت هاي ان مركو هو شغال هاما كسو بلاوي ان تاسو ان كفاي اكسبيرانسكي اما خبرتي ان كسو هلي شقدي ان شقينه هي ما انت سو غارسيسي ان ان انا وحان لا ولان هي او تكون لنا هي ان سميسانو كان اد بان اوو فرحسان هاي ما دام qofka bilaadanka oo yoolka orojiney tahay waxa uu leeyahay inuu yeesho halka shaqala ka ahan laha inuu soo go'lo shaqeeyo soo go'lo shaqeeyo inuu qof shirkad leeyahay oo soo saar wax soo saar leh sax hadaba maanta dalkeena ee horumar baaxad ayaa la ka jira dhalinyaro fara badan waxay ku fikiraan ama ay ku tamaaniyaan in ay xarumaha dawladda ay si toos ah uga shaqeeyaan ama ay ka howlgalaan adiga oo dhalinyaro ah maxaa ku keenay hadaba inaad noqoto commercial qof iska u shaqeysanaya sawaba sax laakiin horta hadii mujtamaac dadkeena oo dhan ay raadinayaan dawladda inay shaqo tagaya waxaan maleeyaa sabab kuman ma aha dadkii oo dhan ma noqonayso suuragal inay dawladda wada shaqeeyaan marka waxa fiican oo qofku inuu fikiraa inuu wax badan oo qaban karo oo xitaa horumarka wadanka qayb ka qaadan karo oo cashuur bixin karo oo dad bixin karo oo dawladda wax ku soo tari karo marka ana fikradeyda waxa aan jecelahay sida asxaab badan oo juutana ay igala mid yihiin inaan iska u shaqeyso madama waxyaabo badan bay kaga duwan tahay inaad shaqaale ahaato oo shaqeyso hadaad example shaqaladii aad xanuunsan tahay ama hadaad habsaan tahay wax danju ama habsaan lagu qoray ama mashaar laga goynay ma jiro inkastoo ay wanaagsan tahay markaas inaad diyaar u ahaato shaqalada oo keliya aad qanciso haddana waxaan leeyahay way wax badan bay kaga duwan tahay sida qoyskaa oo kale wax badan baad la wadaagi kartaa oo ikhtiyaar waxa la sadaa ku dhaqdaa karto oo waxyaabo badan oo shaqada ka duwan soo qabsan karto hadda waa shaqada commercial gaar ahaan waxa tahay commercial ee soo kacaya oo ku yaraa afka qaraad loo yaqaan PME ga loo yaqaan ayaa kamid tahay ee shaqada commercial maxay dib iyo dheef leedahay adigu hadda ku soo biiray oo talaabo soo qaaday horta wax kasta oo la qabanayo waxay leedahay dib iyo dheef leedahay sanadba u sheegtay laakiin qofku marka uu shaqada qabanayo haddii aad ku talagasho inaad faa'iidayso waxaan leeyahay wax fiirad qaada qofku waa inuu isbarbar dhigo inuu faa'iidada guuleysanayo iyo inuu khasaare karo laakiin ayna noqon deyn niyajab ay ku noqon qofka inaad halka aad ka sii socoto oo meel fiican aad gaadho inaad rajayso unbaa ka qurux badan waxaas leedahay waa inaad yool dhigatid oo yoolkaaga shaqada ay noqoto mid isku dheelitiran mid isku dheelitiran sax niyajabna ku keena hadduu dhibi ka horimato wax kastoo la bilaabayo dhib u leeyahay dhibta waxyaabaha ka horimanaya inaad dulqaad lahaato oad kuna si tala gashad hadaba dukaankaad ku shaqeysaan imika baraha sudaji aada ayuu yidhi yahay waa u kooban yahay shiraakana waa tahay shiraakadaas maxaad ku hirsiyeen isabad u shaqeysaan dakhliga laga soo galay intee buu leeyahay maanta ma loodhan karaya dakhligaas wax unoo suuragelinaya in shaqo abuur aan samayno oo aan ballaadhinaa horta waxa fiican dadka markay wax wada qabsanayaan kalsooni inay jirto kadib waxa xaggii dakhligii wax soo saarkii kaada waxa jira aniga ee walaalkay waxa jira muuse la yiraahdo muuse saleeman axmed goormaad kanteen fikirkaasi aad ku timaadaan aad noqotaan dad labadeedu waxa soo ahaan jirnay shaqaale oo ka shaqeeya qaybahan gudaha biyastashiga la yiraahdo khibradna waanu lahayn shaqadani waxaan keenay oo nidi inaan noqono dad wax qaban kara oo aan kartideeda aan isticmaalo iyo aan horta ku heshiinay kabacdi in kasta kabitalkaaga waxa aan ku qabsanay yaraa haddana waxaan calooladeeg sameynay inaan shaqadii sameyno tkankiga waa u yar yahay laakiin insha allah waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaan qayb fiican gaadhno niyadna waan haynaa kartideena waan haynaa waxay aqoon waanu leenahay insha allah meel fiican inaan gaadhno rajaynaynaa insha allah waxaan rajaynaynaa meel fiican gaadhaan insha allah xagga commerce-ga iyo sida looga shaqeeyo tukaankaas halkaan imanno taekwondo ciyaartan dadweynaha u macnay xasaro intaan su-aaleedu iman taekwondo horta waxay tahabta ciyaartan taekwondo waxay ka dhigan tahay waa bahda armaasoog la yidhaahdo iyo qayb ka tahay wadankeena ma soo shaac bixin 2016 ka hor ma soo shaac bixin laakiin way jirto ana mar hore ciyaartan keenay dabagii ayar way soo socotay insha allah iminka laakiin meel fiican bay gaadhay oo dad badan oo asxaabteeda isla shaqeynaa oo shaqada aada ila wada sida ismaaciil aadan la yidhaahdo iyo fisbrazankan la yidhaahdo iyo gabadh aada u qaali walaashay oo brazano ah oo la yidhahdo fardowsa waxaa jira macalimiinta aniga inan kala faarax la yidhaahdo
ina kala leeyahay Cabdi Rahmaan adoo dad badan oo caankaas ayaa jira oo igu caawiya ciyaartan si aan meel u gaarsiin lahayn marka taekwondo hadaan u soo laamo waxay tahay taekwondo waa ciyaar ciyaaraha kamid ah armasooga waana waxaan oran lahaa waa ciyaaraha ugu qaabka fiican ama ugu rajada fiican ee marka ciyaaraha jira waa ciyaar olombiga waa ciyaar aad kabaabul waa wax ciyaaraha kaga duwan tahay waxay u badan tahay ciyaartayda xagga lugaha saad arkaysin fiidiyowga arkaysiba boqolka ilaa 80 waa lugaha ayaa laga ciyaarayaa waxyaabaha kale kaga duwan tahayna dibteedii ama wixii dib qofka soo gaar lahayd ba la yareeyey oo bartag soo la sameeyey qalab loo sameeyey qofka jirkiisa meel kasta oo xalbowlaaba waxaa loo sameeyey bartagsan qofka ay ku cagurmin marka ciyaartan waxaan leeyahay waa ciyaar aad u fiican xagga gabdhaha xagga wiilasha dadka oo ma qarnay adigu waxaad tahay director technique oo madaxa ayaa ka tahay ama madaxa ku tahay xiriirka Djibout ee ciyaartan taekwondo oo sanadkan 2017 oo shaqtay in la bilaabay maanta dhalinyaro intellect ba ku xiran ciyaartan imaana ay jiraan dhalinyaro maanta la oran karayo waa jiraan Djibout ama jamhuuriyadda Djibout wax mitaliyan Djibout ee marka laga qabgalayo saxada caalamka xagga olombikada oo kale aan aad walaahi oo u badan tahay dhalinyarta xiiseynaysa taekwondo-ga aad bay noo yimaadeen oo si siyaada oonan fududeyn iyay u yimaadaan walaahi si fiican waan u qaabilaa ciyaarahuna duruu talaabo badan ma qaadnay tartanno badan ma kasoo qayb galay baku oo asabajaan waan tagnay marok waan tagnay shambeelaha ugu weyn ee taekwondo-ga caalamka waan ka qayb galay oo kuuriya oo Djibout ha anagoo magaca wadankeena matareyna kaga qayb galay iminkana waxaan noo diyaarsan hadduu ilaahay raahdo olombiga soo socda laba qof aan noo diyaar hadduu ilaahay raahdo inay ka qayb galaan iminkana bisha afraad waxaa jira laba afar saddex dhalinyaro oon direyno oo tagaysa marok laba kale waxa jira insha allah aan tayar yarka oo igna tegi doona Tunis marka insha allah waxaan rajaynayaa inaan horumar ka keeno dhalinyaradii aad wax barteen hadda way socdaan wallahi aad buu socdaa anagoo weliba aanan dhalinyarta aanan wax lacag ama qarash aanan ku baraynin oo waqtigeega siinayna dhalinyarteeda si aan meel u gaaraan waxaa noo saamaxday inaan dhalinyar badan helo oo kabaabulo laakiin aan awoodi karin haddii la yiraahdo lacag ku barta ama lacag bixiya iminka waxaan oran karaaba inay soo baxayaan dad wanaagsan oo bilada keeni doona magaca wadankeena meel fiican sport ka gaarsiinsantirnuarhadda way wadarkasa sida fiidiyoga muuqatay santirnuar baa jira casaan baa jira qaybo badan baa jira hadda maxasan waxa tahay qof loo shaqo kawda shaqadii commercigii iyo shaqadii taekwondogii labadaas siibas ku dhex wadaa waa rentable oo waday ka shaqaysanaya oo nolol maalmeedka gacanta ugu haya oo ku maaraynaya midna waa benegol hadda labadaas shaqo sidee isku waafajisaa oo isku soo tashaa wallahi marka runta la eego way dhib badan tahay inaan laba shaqo la isku hayo oo laba shaqo qabato way dhib badan tahay laakiin haddana waxay u baahan tahay inaad la imato firfircooni iyo si aad shaqadaada u kala maarayn karto inaad la imato wax kuu saamixi kara markaas waqtigayga waan kala qaybiyaa subaxdii waxay u badan tahay in ciyaalkayga iskoolada geeyo inaan shaqada kasoo shaqeyso laakiin marka ay gelin daba noqoto meelaha afartee barka shanta ay noqoto waxaan fursad siiyaa dhalinyarta adarkaysay oo mustaqbalka insha allah noqon doona dadka nadaxda dowladda ama waxa aan baran naga reebaya dadkaas iyaan fursada siiya aadna waana interesting taekwondo-ga anoo yar baan jeclaa iminkana waan jeclahay waxaan jeclahay in xitaa ubadkayguna ay halkaasoo kale mari doonaan marka taekwondo-ga waxaan leeyahay waa wax aanan ka maarmin shaqadayda si kastoo cuslaato waxaan leeyahay waan wadaya insha allah haddii ilaahay raaco haddaba talo iyo tusaale waa laba talo lagaga baahan yahay xagga sportigii oo taekwondo-gii talo lagaga baahan yahay xagga ganacsigii dhalinyarada reer Djibout saad ugu dheera geli lahayd amba wixii talo aad waysid ee ku saabsan in iskooda u shaqaystaan maanta dunidu waxay ku horumartay waaxda privatka dadka isku u shaqaystaan ayaa maanta la oran karayaa dalalka adduunka ugu horumar waxay ka qaateen door muhiima ka qaateen dalalka ay kasoo jeedaan dalkeenana waaxdan privatka waxa loo baahan yahay inay hore u socoto sida uu qabo xukuumadda ay qabto madaxweynuhu horumad ka yar marka maxaad ku oran lahayd talo dhalinyarada reer Djibout ee xagga ganacsigaada ugu yaray wallaahi dhalinyarta waxaan oran lahaa horta hurdada inaa laga kaco oo wax badan laga fahmo dhalinyarta saaxiibadeena ee aad barnaamijkeena kusoo qaadateen oo kale waxaan oran lahaa dhalinyarta ha eegina un inaad shaqo
عتشان الجوري أوفر ده لكن نقطة ذكى شغلة عجوري أو هنا شغلة على عبوره سيدا كده هو يسمى ده هنا أو في السد بنسية ده اللي يرتا أنا أد وقع عنقته هيدا بدنا حاجة ما حد أي كريدي كردي ذاك كعب برمامج سمايستا إن شاء الله وين تكون جلسة أنت؟ برمامج سمايستا هذا بتحاس كارل بتحاس بلوط بهاي برمامج محل غبان فكر كي إن اللي حلو يبصيه إن اللي حلو قوان كي إن اللي حلو إن ربطان كي إن اللي حلو وحاس قدام يعني وحا عن أورا اللي هرتها إن سيد عالم هو كشخص شخصي وحبا لقمة قوان كارو لكن ده تمر كيسكو تلان سوسيتي هان لي ما إسكو يمادو فكرة بدون مجرى ama fikrada hala soo bandhigay waxa jira fikrada fiican oo qofka oo qaadan kara marka xorna la dhigay yarta isku taga fikradana la yimaada fikradihiina ayay inaan cabsi gelinna ama waa qasaar doonta ama waxaas ina meel iska dhigo oo lagu dhaqaajo oo fikrada oo qad qaadateen ee saxla la shaqo galiyo ay barnaamijyo badan oo dawladdu ku talagashay inay jirto in laga faa'iideysan karo taageerana ay jirto marka waxaan leeyahay dhalinyarta ha laga kaco hordada barnaamijyadan loo jeesto adiga maxaa ku qorsheysan hadaba intaan u gudagelin taladii xagga sportiga wallahi aan waxaan jecelahay waan bilaawnay laakiin meel sare inaan gaarno hadii la helo qorshaha ayagu ma aha inaan dukaankayga yar oo ahaado shaqeeyo shaqeeyo ma aha waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaan meel fiican gaarno sida example kale maariil kale shirkadaha waaweyn kale faali oo kale mar waxaan rajaynayaa inaan noqono dad تطبقين أو شقيان أو رجبتيا أو ميرسي عنك جاها عمال لانتنا كتاب قريبا ها ها عمال لانتنا كتاب أو رليكا لعنكو السيا واحد بضان أو برما مشيرا شقلا برا بيع برا إيه بيع برا ها إن شاء الله يان رجيني حاجة إسبورتيكا تغاية تصاري وهاي ورد اللي يارد وحيو باي مانتا إسبورتيكا هدون إيارتوغو شامبيون دي مدون وغام بقى الدون كو جارو وحو نقون يقف إسكت في ناشا جاري تعالم حد كو تلي هيد جارحان حاجة عيارتا تنفون دوغا aan sidaan wax soo hadalay imika baa mashruuca kale captain sportuna waa saa kale weeyaan oo dadku in kastay ka hurdaan oo ina ogeyn iyadoo la sii wax shaqo oo qofka moral ahaan xitaa qofka maxaa sportiga ciyaaray hadduu Soomaaliyeena umadana sana Soomaaliyeena waa moralkiis ayaa dhismaya aan wax oran lahaa sportiga fursada maalintan aan ciyaarayaanay san baajira oo dadka aad loo soo dhaweeyaa wasaaradu aad ugu furtay committee olympic oo waqtiga aan daan ciyaaraha jireen aan soo ciyaaraha jireen oo gacan xoog la siinayo imka in ciyaaraha meel fiican gaarsiiyo wadankeena marka waxaan leeyahay ardayda dadka maxaa heday dhalinyarta ah sportiga waa inay xoog saaraan fursado badan oo haystaan maanta qof kasta oo soo saara fursad waysta ma taaran ka meel soo qayb gali karaya anaga waqti yar oo laba sano joogna dur bay raashan lix meelood iyo arday u darnay oo maaha marka aad sport qofka oo ciyaarayo oo inuu ku xisaato marka si kii guuleysanayo noqo maaha laakiin waxa ka dhigan tahay maanta hadii laga badiyo waa inaad khibrad bad kala soo biiraysa laakiin berri waa inaad ku xisaabtanto inaad noqoto ka badinaya adu marka waxaan leeyahay dhalinyarta sportiga inaad aad looga soo qayb galo waayo qofkii ciyaartoygu waxay gaarsiisay isku filnaasho maanta san ku arkay dunida ciyaartoyasha ama xidigaha sportigu waxay yihiin kuwa noloshooda aad ugu filan oo iyagu noqdo in maalqabeena hadda ay gaadhaan oo heesar ay gaadhaan taas maxaa looga baahan yahay sportiga dalkeena inuu ku qaado sportiga dalkeena dadaal aad looga baahan yahay oo inaan isla wada qabto ah insha allah inaanan qayb weyn laga qaato oo horumarka wadankeena socda oo sportiguna qayb weyn ka qaato ayaan rajaynayaa hadii ilaahay raado aan dadkan waxaan ku baraarujinayaa in ciyaarahan ay yareysan ay ka soo qayb galaan saatiigundu go kale maanta aan caalamka dhan ba u furan mar dhaw waxaan rajaynaynaa inuu yimaadaan dad isbeera oo khibrad dheer u leh maxay ahayd ciyaarta taekwondo-ga aan waxaan rajaynaynaa kala soo noogu balan qaaday barisaan federaasiyada taekwondo-ga mar aan u soo sii arkay adduunka aan inuu noo sameyn doono meel taekwondo ga jubta ay leedahay oo loogu talagalay ciyaarta leedahay adigoo commerce-ya adigoo taekwondo ku jira waxay tahay nolol aad u wanaagsan oo iyadu la oran karayo waxa qof ganacsada oo loo dhinaday ganacsigo ama qof ganacsada waqti ma hayo walwal ayuu ku jiraa adigu su'aashada u dhamaysay waxay tahay sidee baad hadaba
وكانتي إن أقول جناح صدق أو حول قوضة سنتو وتكان قوس على شغل وايد هم يدي وده كإيمان يسوى بركة إيمان يوحاس أوردن إن هذانا عد سيرو سهل سبورت في جاب وجود تدود ما رفت هذا كره حيس تدود إنك قلت قفص كم دميعي وعادي إنك قلت صح ولو قلت تعب بدون أو صابن والله رفت عيادتي بندق وحها إن أحيانا ألف عسيري بعمتري كهرنا وان كسو جريه إن كان وان وانجعلها وان حيسيا إن عيادتي بندقة and dadkana waxaan ugu soo yaraayaa online taekwondo ku soo dhawaada and ما أنت ولا مفردي وح لازم أقصر إنه جميع سهل على صعب أما أنت صعب إنه مالك أساس سمية وعثمانك سنة أوفي عن نيدي سنة أوفي عن هردي سنة أوفي عن ما بتدار سبع مساحات واحد أظن الله شخص عليك في عن إنه وقت قال أسمع له حدا بحسن أحمد واحد كذا مع إنه كان سورة عشان إنه قصوا بندق تاي إنه المعلومات كذا بحاول كذا نبدأ هذا شغلة جناسية هديتي وتروج لجناس وتضو وده يحر حلال أو يكوان جناس يقف هذا فرفرن أو دليلة كحرال أو يدو إنه هذا بالعرض أو جناس يسكر سوى كعام كل جوين وحن كل أنه جول بن كل جيل عدنا هاي بعد البرنامج كهوكر مالينتيسي وحن كذا ما هنقنا استوى رأسنا حسن أحمد وقت كذا هذا الناس يسوي يدو استوى آخرنا عطاي قف هولي سوى آدو بديه مركز هذا جناس يقول لك شقه آدو أدرك واللغة بعدي هاي قف هالكرة وسو إدارة فرع بدل إيمانية. هم بلي أنا كلنا حسن أحمد داو ريال برنامج كيني أو كرم أنت يسوى تراسو عطان تي بيجي قرر جمهور دشبوتي الموضوع ما أنت عن كسوق هذا نبعه وعن سوق هذا ناي أي واحد ويا هاي وجن عصده قوة يرجال هذا سوق بعيا جمهور دشبوتي هيك جن عصده بره هذا تشيق الله يا قناة كقناة بابورته الله قسم عليهم كاس أي ما أنت موضوع عها وحنا داو ريال برنامج كيني أو كرم أنت يسوى هاي برنامج إدنك يا أنا جبا أنا قلت لك اللي إن أول نقطة mid nool oo dadweynuhu iska dhaxarka karaan shaqooyinka kala duwan ee dalka hadii aan qoto xafiisada dawladda ee sidoo kale shaqooyinka private ka sida gaarka loo leeyahay inaan ku soo qaadano oo dadweynaha aan u soo bandhigno maxay ay tahay hawlkarnimo shaqo wanaag maxay ay tahay dadweynaha wacyigelin aan ka siino taas bay tahay hadafka barnaamijkeenu cid walba oo tala iyo tusaale ka qabta barnaamijkeena daawadayaal waa uu furan yahay edo bartaan ku leenahay internetka gaar ahaan xagga YouTube-ka ee htdp.dg no soo dhig karaya fikirka iyo kamaanka ay ka qabaan sidoo kale Facebook waa naga soo hadal naga heli kartaan oo naga soo dhig kartaan talada iyo tusaalada qabtaan anigu waa Nasir Umarna daawadayaal barnaamijka waxaan leenahay caawa oo jimca ah staas iyo nabadgelyo waxaan u maanaqay farsamada qaran TV-ga qaran ee jamhuuriyadda Djibouti iyo marsalka caawa barnaamijka oo ahaa Xasan Axmed oo ah ganacsade reer Djibouti ah